بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم قدوميها قراها شعبك قدوميها أغلق السراء مدحوينها الدولة بنت الله مدحوينها شهرة مدحوينها دولة تشوبلان مدحوينها قلب ذلك مدحوينها شهرة رئيس الوزراء إنه حسن علي خير صاحب كي ولال كي دمانتي وهذا السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته موضوع عمان تا إنه ريال سدائي مغبحنا كمال قارن مده وانفلي دستور كمال قارك يدورشوين كدبن وكوقة تومه وصدح قضب عن كتابان دونه انتانا نوقد بين وقوهرين وحنو مهد علينا إياه مدحونا هذا دولة بنتلان مدحونا سعيد عبد الله الدني شعبونا هرير بنتلان يا دولة بنتلان دمانتود مرت جلنتي يا سودوينتي يا باشراتي يا ديارنتي هو الكوين هاي نسوني مدى ينو دياريين وارغم مهد علينا إياه مرلابات معهد كهيريتيج و إسو كان كاني فرصة دان مانتا نسوني مدى نقوة دهاد لينو نا إنو سوبيي أما النود يا النود سمير يسوع كان وعينا آدبان وقوم هذا علينا يا صدق قضاء بارفبا أو موضوع كوكب يا هاي إن واحد كوكب كيرا هذا تكواد دستورك طلبات فدرالك تصدحات ندور شوينك وأمريكا كواد دستورك وحنفلا يا سيدا كل شيء تا أتندها بريتو أيا صفة فاسن لوجه للدورة وحن سأل ربا إن دمانتين نوضا قرصنا هاي سوماليا إلا صنّت كي لبضيكم وحبا أوسو قب سوماي أحد القرامات إلا دستوركم إلقارة وأن نمانتا هاي صنّه وأن نكشقينه وإنه ريال وأهك الدولة نمدى إن اللبضة هير هاقية أفرتي صنّة بمر إن عينو دور الشقب صنّة عينو كوكلة بدبادنا إنو سورتقلية دستوركو سيدي سبا ودوكومنتي قود أما سيدا يلاحظان جنريك دوكومنت وهذا مبادئ الأساسية أي الدولة نمو ككوبان تهي دل جريتان كينا شرعيك إيا أساس كوه وحشيغان نوع الدولة نمو ده ودللي هاي أما أينو يالان أينو مبارلماني با وأود رئيس الوزارها إيا بارلمان كوسكو دفنيهين أما فيوشن أوف باورس مدحتوي وأود دي كالاقوبان تهو كالاقيبسان تهي مثل نظام كهيبريد كه إسكو دفن مدحوينه رئيس الوزراء يا برلمان وده شقينا هاي دستور كسيد أو كلاسي جود وحوجها الله سياسة دقالها سوق حرتها أما حكمين تدقالها إن دولدو قعدت كوه إسكو نظام يدي هنتو ذا جاهايو أي إنه آد ورص عنه دفاع عدلك سيلو دفاع يا عيدا كيسة بوليس كيسة حرير كدي بدأ يولنا يا مسياسة ده بحاجة بقى محيطها هاي إيوه أرميها بالشدة دلك سيحوق لو صاريا مهاب يونيتري با او ميدايسن مهاب فدرال اهبا مسوا ميدكم فدرال اه مبادئ اساسيه حقوقها iyo xurriyaduhu maxay yihiin habka doorashadu muxuu yahay nidaamka xisbiyada badani maxay ku saleysan yihiin inteebaysa ka kooban yihiin waxyaabaha soo dhami oo waxa dastuurka aasaaska u ahay asalka u ah ee uu gundhigo dawladnimo uu u sameeyo hadaba aasaaska dastuurkeena hadda aynu haysano ee kumeel gaarku muxuu yahay هل كيف سكيمي تاريخ دير بين الله النهي وحاوقوه الرئيسة دستور كا مركي اللي سمينا اللي اسكنوا راعي كميلقار في النمانتا هاي سنو وحي نكسو دوغني حالة دقال اوصف كاية او سيف الوردل كا قرحي رحي دولة دي انك بربورتي قعمها اي انو يسولا تقني اللي اسكو دين اي انو يسو اول شاقنا وقت هقامي يكو حيادو يكو حوه ويسرو كل دوان اي تلادا قعنتكو هايان با يدونا چرتي وحنو كذا بديد الله هاي وحكو حكتي حوقك هو بيسن وشاد دي ميد هوين ويقولوا يسو أركاي دريقة وقص أحسن إنا هياني هاقيا وهل كاي تهي إن لغا فكرو سيدابا دين تانا اللي نوغ خلطين political Islam لو أكومريد غرين كرا أما لو سين كرا لنا دادك فكر كإسلام كقوا أي أركتيدو دكو حسان سن نبض أهنا هاد دي أمدو سوماري دو قرتو أول دي أيو كاران تبيل بين يسودلني مناي نان كلا أتكانين لاندارة إيا لانقاب ميد لو حوك شاكتو إيا ميد لا يسير هذا وادكا أود بغنطاي
waxa kala dastuurka aynu maanta haysano ka muuqda is aamin darradii kala shakigii iyo kala ditsanaantii inkastoo la isku qasban yahay oo dal nahay oo ummad nahay oo isku dabran nahay haddana is aamin darro kala shaki iyo cabsi dhexdeenna taala dastuurka way ka muuqataa culimada dastuurku arrimaha noocaas ah waxay ugu yeedhaan constitutional trauma trauma ayna haysa waa isu nimid dagaal baynu ka soo doognay is aamin darraa jirta cabsi baa jirta taroomada bulshadeenna haysa ee psychologicalka ahi dastuurkeennay ka muuqata waa aragteen meelo badan oo muranki jiro oo awoodda sidee loo qaybsanayaa jirto oo dowladda dhexe maxay leedahay dowlad goboleedadu maxay leeyihiin maxkamaddu maxay awood u leedahay fulintu maxay leedahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu sidee bay awood u kala leeyihiin iyaga qudhooda marar badan sidee fulintii loo hagaya waa waxyaabaha ay tahay inaynu ka heshiino oo isaga nimaadno oo nidhaahno war dalka innagaa leh aynu heshiino oo marba qofuunbaa calfan ah aynu waddankeennu dunida kale siday tahay iyo siday ahaan jirtayba ugu soconno idinkaa dalkaba lehe dowlad maa u noqotaan ilaa in doqoni calaf ma leh dubaax maxaa ka baylahay waa sayid maxamed cabdulla xasan iyo xigmaddiisii taasi waa dastuurka oo shaqana laga soo qabtay shaqana hadda ku socoto shaqana laga sii qaban doono ilaahay idankiisa marka teeramka dambe ee dowladnimada aynu u gudubno habka labaad ee aynu qaadannay oo hadda aynu ku dhaqannaa waxa weeye nidaamka federaalka ah federaalku ma inoo wanaagsan yahay soomaali federaal ma anfaca taas dood hadda furan oo u baahan in laga hadlo ma aha waynu ku jirnaa chick and egg philosophy digaaggii ukunta iyo digaagadda keebaa horreeyey already federaalkii waa ku jirnaa ee federaal nooce ah baynu u baahan nahay sidee baynu federaalka usii kala hufnaa dowladda dhexe maxay awood u leedahay dowlad goboleedyadu maxay awood u leeyihiin maxay wadaagaan oo concurrent powers noqonaya maxay tahay in awoodaha hadhaadiga ah ee loo yaqaan residual power sida ay u kala qaybsanayaan ama u qaadanayaan maxay tahay taa waa waxaa u baahan inaan sii kala qeexno oo iyadana haddii dowladnimadeennu sii adkaato dastuurkeednu adkaado habka federaalka aynu ku heshiinaynaa na uu noqonaayo mid inoo kala qeybiya awoodaha jira ee dunida kale federaalka ku dhaqantaa sida ay ugu dhaqanta si loo mid aynagunoo qaadano 1960-kii xorriyaddii ka hor digiriyo mirifle waxay yidhaahdeen federaal fadaano guddoomiyeyaa khaldeesana ku dhawaaqay soomaalida kale ee ilmo maxaa tiray ama af maxaa tiray oo shanta soomaaliyeed ka koobnayd iyagu umay qurquursanayn federaalku inuu wax anfaco waagaa dowlad dhexe oo awood badan oo shanta soomaaliyeed ka kooban oo wajeer u heesaysa oo wardheer u heesaysa ayaa maankooga ku qufulnaa maray u arkaa in federaalku soomaalidii waagaa inuu anfacayo marka waxaan leeyahay nooca federaalka ah aynu qaadanaynaa waxa u baahan yahay inaynu abla ablayno oo aynu aada u qeexno oo laga shaqeeyo si dowladnimadeennu iyadana ay u saldhigto markii golaha wasiirada 2017 kadib saaxiibo badan aanu isugu nimid saaxiibkay juxa marka golaha wasiirada la keeno sharci waxa uu odhan jiray indho federaal ha lagu eego sharciga loo eegay waa indho federaal waa in lagu eegaa mar dambe waxaan maqlayay dood ku saabsan confederal system aynu qaadano waxaan u maleeyay in ay tahay kala kicii gurdumi axmed madoobiya rag baa aada u fahmaya iyo xuseen cabdixalaley kala gaca gurdumi halka uu ku fadhiyey waxa uu yahay uma baahnin kala kicii gurdumi umana baahnin federaal ilaa hadda ina kala haya waxaynu u baahannahay dowladnimo dheeli tiran oo isku dhafan oo awooduhuna kala qaybsan yihiin oo aan la isugu xoog sheeganin oo xuquuq iyo waajibaadna kala xadaynaya haddaba federaalka qaabkee ayaa loo gelaya ilaa hadda aragtiyahaasi waa kala duwan yihiin haddii aada waraysato aqoon-yahanka midnimada aaminsan ee reer waqooyiga waxay ku odhanayaan federaalku waa inuu ahaadaa reer waqooyi iyo reer koonfureed haddii aada waraysato may waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo war federaalku waa inuu ahaada may iyo maxaa tiri nimankii nanteer maxaa tiri ee shanta soomaaliyeed ee kale ka koobani annagoo may ah iyo idinku federaal aynu qaadanno waxaa laga yaabaa maya ee federaal baan hadda ku jirnaaye shan dowlad goboleed iyo meeqaamka magaalada xamar ee sida aynu caasimadda u qeexayno iyo sida somalilan aynu ku soo jiidi karno federaal ka hadlaaya isagana aynu qaadanno arrimahaasi waa kuwa federaalka u baahan in la guhabiheeyo oo laga sheekeeyo oo laga shaqeeyo waxaan u baahanahay hadda waxaan doonaynaa haddaba
سؤال إن أي نكشوا أبنه وحي نكجاري كرنا سلاط والبحر اللي جدا لتكذاري كما هاد اللي كرنا سؤال إن ويدين ويرش أي قبلها إن هي هذا المبارس هيريتاج إنك استوعب كان حليمير أيه وشوكان بام في لياه قبل هيريتاج مركاي ما دنا ما نكرنا نكما أركوها كقول تدي هواي كواكو ما كنتا عبد الرشيد يرك كلاي عين تي أيه وانا ركا عبد الكريم يو عبد الله يمر كهر تهيريتاج قول تدي هواي كمال صار ما هتنتهين سؤال أدي نسير هنا كشوابة ما أنت تاريخ بين مسلمين إننا تاريخ بين مسلمين إننا وحوي قاب كأي نقول كرنا لوا كل لواطن لواطن يا أفر لواطن إيشن سي أي نقول بحنا ظروفها ما أنت عم تجينا أكيد تدور شوي إنك واو يمن دوناي نين فيلسوف أو غيره هذا كارل ماركس أي وحى وكشيك يا تاريخنا يا وحى تاريخ لا يتهي واو هذا تقنان waxaan doonaynaa inaan taariikh leeyni sameyno laakiin ma u sameyn karna sida aynu inagu u rabno men make their own history but they do not make it as they please they do not make it under self selected circumstances but under the circumstances existing already given and transmitted from the past taariikh ay umad sameysanaysa waxa uu ka timaadaa xaaladaha iyo duruufta ku xeeran maanta xaaladaha inagu xeeran duruufaha inagu xeeran duruufaha inagu xeeran waxa weeye kuwa istiidooyinka damaca ee leh aanu leenahay dawlad dhexe oo awood badan taariikh bayna soo marisay ee dawlad federaal ah iyo dawlad goboleed iyo federaal ah ay u sameysanno awood kala cadahay arrimaha amniga iyo nabadgelyada sideebaynu u wajahnaa waxay u baahan tahay taariikhda aynu sameeyneyno inaynu iyadana uga jeedo waa duruufaha inagu xeeran ee ina qasbaya inaynu iyagana ku xisaabsano isu keenida dalka iyo midnimadiisa iyo xaaladda gaarka ah ee Soomaaliland si aan uga jawaabayna doorashooyinka iyo nooc ay ahaanayaan hal qof hal cod nidaamka xisbiyada badan sidee baynu u waajahnaa iyaduna waa mid kale oo ay tahay in uu ka jawaabno duruufteenu ugu xiranayna qasbaysa hadaba waxaan doonayaa inaan u imaado doorashooyinka imanka xilligoodu taagan yahay in yarna dib u noqdo koow markii doorashooyinka aynu isniin gudagala waa ogeydeen nidaamka xisbiyada badan APR ka loo yaqaan proportional representative system ayay golaha wasiiradu soo meel mariyay ku saleysan hal deegaan doorasho oo kaliya nidaamka listada xiran hal qof iyo hal cod doorasho ah in lagu galo baarlamaanku markii gudoomiye mursal ay u timid iyo golaha shacabka waxay u saareen gudida 4tiiba waxa kale oo ku jirtay qodobka 89 dastuurka inuu wax ka bedelno ah oo shacweynaha Soomaaliyeed madaxweynaha ha doorto oo madaxweynaha toos ah loo doorto intiiba marka la isku daray baarlamaanku wuxuu yiri halka horta awooddiinu waa kulumaysaaba awoodda kaliya ee leedahay waa inaad madaxweynaha doorataa weeye tii kale sharci dejinta marka laga yimaado sharcigii dib aan u eegno intii uu ku dhisnaa oo dhan waa la bedelay waxaana la soo saaray sharcigii doorashada ee u dambeeyay labada golaha maray ee habka listada furan ama face past the post ku saleysan loo boqol toddobaatan iyo shan iyo afar iyo konton xildhibaan oo aqalka sare ah oo qof walba sidiisa loo doorto degmo doorashooyin kala duwan ah hal qof iyo hal cod ha guddi doorashona ay shaqadii qabto dood badan baa ka dhalatay intaa kadib waxaynu isugu nimid samareeb kow laba saddex madaxda qaranku isugu timid waxaa la isla qaaday hal in doorasho dadban laakiin intii hore ka heer sarreysa xagga tirada dadka codaynaya 301 cod bixiya kun ilaa 1500 oo qof oo cod bixiye la isugu geeyo kuraasta kursigiiba si ka qayb qaadashada u ballaabnaato taas dood badan baa iyadana ka timid oo may dhicin dabeedna Muqdisho inuu isugu nimid heshiiskii Muqdisho 17kii September iyo habraacyadiisii 4ta ahaa heshiiskana baarlamaanku meel mariyay habraacyadana madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay kala saxeexdeen ayaa ah dokumentiyada maanta aynu haysano ee ay tahay doorasho inaynu ku galno xilligeedina ee ay taagan tahay heshiiskaas fulintiisu waa waajib inoo wada saaran oo inoo yaalla sidee baynu heshiiska u fulinaa u meel marinaa qodobada uu ka kooban yahayna ay u noqdaan kuwo meel mar ah dad islaamo baynu nahay almuslimiina calaa shuruudihim awfu bil uquud awfu bil ahd diinta idinka iga badiya oo culimo waaweyn la isugu jirtaan in heshiiskii markaa uu meel maro walaalayaal waa wax inoo yaal sidee baynu u filinaa sidee buu u meel maraa iyaduna waa su'aal inoo wada taala.
sidee lagu gaadhi karaa 2024 iyo 2025. Anuu waxaan isleeyahay dhammaan shuruucda caalamiga ah gudhooda marka la gelayna aasaas u ah kow daacadnimo inay jirto oo aynu isu wada daacadnahay, niyad sami iyo niyad wanaag inuu jiro, is-aamin inuu jiro oo aynu is-aaminayno oo ayna ahayn fadhigan kaga kacaya ama shirka goorta ha lagaga kaco sidii qabaan bulxan lahaa. Baadida nin baa kula dayday daan la kaa badane. Aan doonahayn inaad hesho daayin abudkaaya dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u dahsoonayn. Marka ayaynaan ama annagu ama xubnaha kale ee fulinta ah noqon mid keenbana mid baadidiina waan wada daydayaynaa Soomaaliyay haddana lugu inoo laaban tahay ay tahay taas haddii la isla helo waxaan aaminsanahay 2021 si fiican oo nabada Ilaahay adimkiisa inaan ugaga bixi karno 2024-2025 aynu ku gaari karno nabad iyo baraare iyo dastuurkeenni oo dhammaystiran, federaalkii oo dhammaystiran, dowladnimadeenni oo dhammaystiran, amnigeenni oo ahaana qaaday. Garnaqsigu mar walba meel walba waa taagnaa weligiiba. Waxaan doonayaa gabay la yiraahdo garnaqsi oo Cismaan Yuusuf Keenadiid lahaa ereyay inaan ka soo qaato ama baydo. Sanadku waa 1913-kii, waa markii Ingiriisku uu caarka kor u taagay uu kibray ee meel walba dunida uu haystay ee calanka Ingiriisku meel aanu ka taagnayniba aysan jirin. Waa badayha gadabku waanu dheer yahay, waxaa ka mid ahayd godobta Ingiriis iyo Najiibiya u garnaqi doona sababta garnaqsiga marka ugu horreysa loogu culimada gadaalkan waxaa galay khilaaf weyne khaliifiyada guutada watay calanka giirgiiran iyo gabanno soo baxay gadaal dhowaan yaa u garnaqi doona wadaadadu weligood culimadii hore iyo kuwo gadaalka fuula oo hadba dunida duulba u kaca oo diin lasoo shira qabaan bulxan baa gabaygaana lahaayo mar soo baxa waa iska jirano waa asmada imanka ina haysata iyo dhibaatadan aynu nabadiidka kula halgamayno amnigeenii doonayna inaynu ku sugno leh maya culimadii hore aqoon ma lehe anigaa ka aqoon badan diinta sida loo turjumo iyo sida loogu dhaqmayana aqaana. Nimankaa u guntaday xornimo ee goor walba u taagan iyo kan la garanahaynin macnaha yaa u garnaqi doona kenyaanka halkay nala marayaan iyo siday nagu hayaan iyo waa ogtihiino inaanu isla garanno iyadiina waa loo baahanya. Waa garnaqsigii Cismaan Yuusuf Keenadiid, duqeyda xafiisyada gashee talada goynaysa iyo geesiyaal dibadda jira oo ku gaafureegaya yaa u garnaqi doona. Ninkaa guriga cad degan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nimanooda yaaroo lawar xilliga waa kaa dhammaaday meesha ka soo bax yaa u garnaqi doona. Miyaanay markaa ahayn guriga cad si looga baxo inaan ka heshiino guriga caddaa sidii looga baxayo, guriga cad si loogu jiro inaan ka heshiino sidii loogu sii jiraayo, in albaabka laga galo asaan daaqada laga gelin soo maaha. Heshiisyadii aynu galnay aynu maaragtay toostoosintoodii iyo dhammaystirkoodii iyo fulintoodii waa wax inoo wadayaalku dhaqankoodiiba waa garnaqsigaa. Inta dambe ee laandheeraha iyo ka hadasho nin Saalax la yiraahdo laandheere banaan digay ka hadle ee gabayga Cismaan Yuusuf Keenadiid dib baan inoogu dhigay waa mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa ugu dambeyntii inaan u hambalyeeyo golaha shacabka Soomaaliyeed oo daraata ansixiyay miisaaniyaddii 2020-2021 ee ay ku jirtay ta doorashadu, taasina waxay ahay tusaysaa dowladda federaalka siday uga go'an tahay doorashadu inay dhacdo xilligeediina ku dhacdo. Gebagabadii waxaan doonayaa inaan ku soo gunaado dhowr qodob oo madaxweyne Xasan Sheekh ka hadlay: dastuurka, nidaamka xisbiyada badan, is-aaminaadda, niyad dhiska, iyo in la abuuro muwaadin Soomaaliyeed, citizen of Somalia, muwaadinka Soomaaliyeed in la abuuro ayaa iyaduna ah, oo wadaniyad iyo muwaadinnimo qofku uu yidhaa baan ku meel marayaa. Inkastoo sharciga jinsiyadda dood weyne nagu dhex martay oo aana weli ku heshiinin, laakiin waa wax inoo yaala. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waa u hambalyeynayaa heritage, waanuna u hambalyeynayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani iyo dowladda Puntland iyo shacabkeedaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.